muqdisho waxa weli lagu soo daabulayaa dhaawacyada dadkii ku soo dhaawacmay dagaalka magaalada Sacaanood ee gobolka Sool kaasi oo u dhaxeeya ciidamada Soomaaliland iyo dadka deegaanka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa ku guuleysatay in garoonka muqdisho ay ka soo dejiso ilaa 12 dhaawac oo laga soo qaaday magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland agaasimaha arrimaha caafimaadka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdullaahi Muuse Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyay dhaawacyada la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho runtii galabta waxay ahayd galab kale oo shaqo oo aan ugu gurmanayno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeelladu ay ka soo gaartay shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool runtii dadkaasoo ay u istaagtay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka uu hormuud ka yahay gudoomiye Maxamuud Macalin soo daabulidooda iyo maxaa la yiraahdaa u gurmashadooda sida aad la wada socotaan waddankeenu wuxuu u baahan yahay isgarabsasho iyo wax wada qabsi iyo in dadka ay isku naxariistaan oo iscaawiyaan maadaama ka hay'adda maareynta masiibooyinka ahaan annagana mandatekeena ay tahay ka jawaabidda xaaladaha degdega ah iyadoo awaamirta gudoomiye Maxamuud Macalin aan fulinayno iyo Prime Minister Xamse ayaa dadkii soo daabulay galabta halkan waxaa yimid 12 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan maalin dhaweedana waxaan keenay 18 hadba bukaanada sidii xaaladooda u culus tahay ayaan maaragtay u keenaa waddanka runtiina waxaan rajaynaynaa wixii waddanka wax looga qaban waayo inaan la raadino deeqa caafimaad oo dibadda ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif iyo xildhibaan Zahra Bundubte ayaa dhankooda ka hadlay dhaawacyada la keenay Muqdisho aad runtii ugu mahadnaqaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka iyo qaranka Soomaaliyeed jawaabaha ay ka bixinayaan daryeelidda dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo gaareen waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa runtii waqtiga iyo munaasabadan aada iyo aada uga xunnahay in shacab Soomaaliyeed maalin walba qori dhunta iskaga hayaan waxyaabaha noocaas oo kale maanta Soomaali dad kama go'o waxaan runtii la yaab leh oo aada wax looga xumaadaa in Soomaaliya dagaal wali dagaalamayso dadkaa Soomaaliyeed kuwa maanta chanceka u helay ee nasiibka u helay in dowladdu kaalmayso meel dowladeed la soo gaadho waxaan sheeg ku jirin inay jiraan boqolaal meelaha dagaal oo ka dhacayaan Soomaaliyeed oo ama ku dhintay meel cidla ah ama meel cidla ku silcay oo aan noolayn weli nafta ku jirta laga yaaba inay jiraan aad baan uga xunnahay waxaan rabaa kaloo inaan runtii xusuusiyo in caqligu shaqeeyaa rabaa mas-uuliyaddu shaqeeyaa rabaa xabada dagaalada socda ee ka socda Sool iyo Sanaag in la joojiyo weeye bila shuruud la lagu joojiyo ciday khuseysa ee mas-uuliyad saaran tahayna waa dadku Soomaalida wada garanayaan waxaan markaa runtii rabaa inaan xuso inta inaan loo baahnayn dad Soomaaliyeed ku dhinta mar dambe iyo wax ku dhaawacma kale oo aan kaga mahadcelinayo dowladda federaalka oo ugu horeeyo madana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waa gargaarka wasaaradda gargaarka kaga mahadcelinayo dhaawacaas qaybta culus runtii dhaawac aad buu fara badan yahay lama soo wada qaadi karo laakiin inta culus ee aan waxba looga qaban karin aagaas in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho hay'adda aad baan uga mahadcelinaynaa magaalada Sacaanood ayaa waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Soomaaliland iyo dadka deegaanka kuwaasi oo isku haya cidda maamuleysa magaalada Sacaanood oo Soomaaliland ay ka talinaysay muddo 15 sano ah balse dadka deegaanka ay ka hor yimaadeen kadib dilal isxigay oo ka dhacay magaaladaasi waa markii labaad oo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ay ka shaqeyso in Muqdisho la keeno dadka ku soo dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Sacaanood ee gobolka Sool Zakariya Axmed Muuse TV Shabeelle Muqdisho